مسجد خالد بن وليد ee magaalada Hargeysa waxaa laga bilaabay dawladdii labaad taasi oo loogu talagalay ardayda da'yarta ah ee xilliyada fasaxyada ku jira in ay ka faa'iideystaan isla markaana ay cilaaqaad la yeeshaan masaajidada waxaana dawladdan qayb ka ah haweenka oo iyaguna ay qaybtoodu gaar u tahay oo ka faa'iideysanaya casharada halkan ka socda dawladdan oo socon doonta muddo 5 maalmood ah ayaa ardaydu waxa ay ku baran doonaan fiqiga ahadiista iyo siirada ardayda ka faa'iideysanaysa ee halkan lagu bilaabayna waa 200 iyo kontan arday kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan magaalooyinka Hargeysa iyo nawaaxigeeda macallimiinta casharada bixinaya ayaa kala ah Sheikh Kamal Sheikh Abdirahmaan Sheikh Hamza Habib Sheikh Hassan Abdullahi ugu horeyna kulankan waxa furay Sheikh Kamal Abdirahmaan waxaanu ka waramay dawladdan iyo in loogu talagalay ardaydu iyo da'yartu in looga faa'iideeyo isla markaana ay noqdaan qaar masaajidada caamira Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahdi maanta oo maalin sabtiya bisha koobaadna ay tahay wax weeye labaatan waxa ino furmi doonta dowradeenii wax weeye masjid oo Khalid ibn Walid dowradan oo tii ama wareegeedii saddexaada Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahdi waxa ino dhacay laba wareeg oo hore oo wareegii ugu horeeyay ee masaajidka ka dhaca oo ahaa sanadkii hore ay ka soo qayb galeen 204 arday lillahi alhamd wareegii labaadna isla sanadkaas unbuu ahaa wax weeye isagana waxa ka soo qayb galay 200 arday maanta oo aynu furi doono waxa inoo fadhiyay masaajidkeena Khalid ibn Walid 200 arday waana Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahdi ujeedooyinka iyo yoolka inuu kale nahay dowrooyinkan waa in waqtiga fasaxa ah inaynu ka faa'iideysano oo aynu wax weeye culuumta shariicada ah ee kooban wax ka qaadano maadaama firaaqo la hayo ujeedooyinka waxa kamid ah inaynu soo nooleyno ruux al-halaqaat al-ilmiyya halaqaadkii cilmiga ah ee masaajidda lagu qaadan jiray in dib loo soo nooleeyo oo wax weeye qofku uu xiriir intii hore ka ballaaran uu ku yeesho wax weeye masaajidka inaynu laga bilaabo 8 ilaa 12 ay masaajidka fadhino wax laga yeebaa maalmihii hore inina dhici jirin laakiin maalmahan insha Allah inagu soo foodlay Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa laga bilaabo aroortii 8 ilaa 12 inaynu u fadhino hadbaba culimada inagoo ka qaadanayna culuumta shariicada taasi waxay soo nooleynaysaa wax weeye iimaankaagii bay kor u soo qaadaysaa taasi waxay kor u soo qaadaysaa halaqaadka cilmiga ee masaajidada ilaa wax weeye barigii hore masjidka ayaa cilmiga laga qaadan jiray oo meesha ugu culus u ahaa in masaajidka xiriirkiisii intii hore uu ka ballaadno maalintii waxaanu geli doonaa duu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sad wal ogsoontii saddex xisadood oo wax weeye siiro iyo fiqi iyo xadiis bari laga bilaabo waxa ay noo raaci doonaa in maalin walba ayna soo booqan doonaan xisadaha dhexdooda wax weeye culimadii oo 4 sheekh oo culimadeena wax weeye magaalada kamida ay wax weeye inoo soo booqan doonaan intaa waxa dheeraan doona inta casharada mar walba 10 kala dhigo sheekh walba uu 10 ka dhameeyo su'aalaha jiri doona su'aashaas wax weeyadaad ka jawaabto waxaad heli doontaa jawaa'is ayaad heli doontaa intii casharadu ay socdeen waxa ardayda la weydiinayay su'aalo isla markaana kuwa garta waxa ay qaadanayeen abaalmarino lagu abaalmarinayo su'aalaha ay ka jawaabeen